wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow ayaa shir degdeg ah oo ku yeesheen magaalada muqdisho golaha wasiirada ka sheegay inay soo qabteen cabdiwaaxid khaliifa axmed oo ahaa madaxii amniyaadka al-shabaab ee gobolka banaadir wuxuuna ballan qaaday inay furayaan waddooyinka xiran ee magaalada muqdisho waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidin waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka banaadir cabdulwaaxid khaliif axmed oo loo yaqaano ciise tarbuun waa alla mahadi allah ugu mahadcelineynaa marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu dilay soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ninka siin jira waay waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay marka waa ku faraxsanahay ciidamadan waa ugu hambalyeena arrintaasi waxaan rabaa sidoo kale inaa hoosta ka xariiqdaan dadka magaalada muqdisho ku nool in howlgalladan ay bilowdeen muddo bil ka hor guulo badan la taaban karin aan gaarnay marka waxaan rabnaa maalmahan howlgallada aan ku jirna dartooda in magaalada jidid badan la xiray sababta loo xiray waa ogsoon tihiin in qof badan muwaadin soomaali ah oo isagoo danihiisu soo kacay ama sooman ama limihiisu soo shaqo tagay in la dilo marka dadku waxay sameeyeen laamiyada caadiga sooma maraan waxay ku dhuumaalaystaan jidcadayaasha oo laamiga ku soo dhaco marka sidaas darteeda waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegi lahay gaar ahaan dadka magaalada muqdisho degan inay u dulqaataan inta howlgalkan lagu jiro waxaan ugu bishaareyn doonaa hadduu ilaah yiraahdo muddo kooban inaan ku soo koobi doono muddo kooban inaan ku soo koobi doono oo aan ku soo afjari doono shaqada hadda socoto marka waxaan rabaa sidoo kale waxaan badbaadinayno waa naf soomaaliyeed waxaan badbaadinayno waa sharafta waxaan badbaadinayno waa xoolaha dadka waa ogsoon tihiin dhacdada ugu dambeysay ka dhacday magaalada muqdisho pizza house waxay ahayd waxay kasoo baxeen laamiyada kuma imaan jir cadde kasoo baxeen marka waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed naf la badbaajo wax ka fiican male marka waxaan ka shaqaynayno waxaan badbaadinayno waa nafta ummadda soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay noo dulqaataan dadka ku nool magaalada muqdisho waxaan u bishaareyn doonaa hadduu ilaah yiraahdo in mar dhow magaalada jididkan waa furi doonaa waxaanu xirin waa amni darteeda wax kale looma xirin marka waa la socotaan in qof la badbaajo wax ka wanaagsana ma jiro marka waxaan ka shaqaynayna waa nafta ummadda waxaan ka shaqaynayna waa xoolaha ummadda waxaan u taagannahay waa intaas marka waxaan u mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidamada qalabka sido guushay ka gaareen waan lagu daba taagnaan doonaa hadduu ilaah yiraahdo haddaan ku sii daro waxaan maanta laga soo qabtay ninkan gacan ku dhiglaha ah ciise tarbuun bakaaraha suuqa bakaaraha ka soo qabanay hadda gacantaa lagu hayaa wixii sharciga waafaqsanaa la marsiin doonaa gacanta dowladda ku jira tan iyo markii ay shaqo bilaabeen ciidamada isku dhafka ah ee xasilinta gobolka banaadir ayaa waxaa yaraaday qaraxyadii ka dhici jiray magaalada muqdisho waxaana muuqata inuu soo hagaagayo ammaanka magaalada muqdisho maxamed macalin mustaf kalsan tv muqdisho